اوكي سؤال شاهد وديسه runtii hadaan ka jawaabo horta sideedaba dumarkeenu waa qaali runtii qiimo badanna way runtii aynu haynaa madaxa inoo saaran yihiin sharaf iyo maamuusna markastaba runtii way naga mudeen waa inaynu haynaa kartidoodana wax cid dafiir karta habeeraad ma jirto laakiin saadana sharciga marka la eego dalka u yaala ee dastuurka iyo sharciga la eego koota in loo xiro dumarku sharciga ma waafaqsana waxa qodobka sheegaya dastuurka qodobkiisa sideedaad dastuurka Soomaaliland hadda akhrido qodobka sideedaad waxa uu sheegaya muwaadiniintu in sharciga hortiisa waajibaad iyo xuquuq siban ay leeyihiin anna lagu kala saari kareen in jinsi iyo midab iyo qabiil wixii lamada marka in la iraahdo doorashada la qabanayo golaha wakiilada marka la qabanayo dumarka seats xadidan ama 18 seat ama intaas oo koota ayay leeyihiin oo kaligoodba ku tartamaya oo raggu kulama tartamayaan macnaheedu waxay tilmaamaysaa in si gaar ah loo siiyo dumarkii marka wuxuu qodobka waxaan arintaasi ka soo horjeedaa qodobka sideedada oranaya waajibaadka xuquuqdoodu waa siman tahay laguma kala saari karo jinsi marka jinsi hadii lagu kala saaro xuquuqda leeyahay intaas ma xaqa iska leh oo jinsiga kale xaqa ma laha horta dastuurku ma ogola sida oo kale dastuurku kama soo reebin kootada ma oran dumar gaar wax gaar la sireena ma oran qodobka labaad waxa waa qodobka 6 iyo 30 ee dastuurka Soomaaliland qodobkaasina wuxuu dhigayaa waliba si gaar ah wuxuu ka hadlayaa xuquuqda dumarka wuxuu leeyahay xuquuqda iyo waajibaadka iyo xorriyadaha marka laga hadlayo rag iyo dumarku waa sameeyeen الله wax farqi u dhaxaya ma jiro hal qeyd oo kaliya ku xidhan hal mar ba farqi ay yeelanayaan oo waa goorma waa hadii shariicadu mid kamida ay wax u gaar yeesho hadii ay shariicadu wax u gaar yeesho dumarku waa sax hadii ragga wax u gaar yeesho waa sax laakiin general principle ku wax weeyaan rag iyo dumarku waa siman yahay ilaa in shariicadu mid gaar ah wax u gaar yeesho mooyaane maantana kootada aynu ka hadlayno shariicadu uma gaar yeelin dumar شرعه ما أوران قالوا وكيلا برنامج ما كلا جلايو وحلاسينا يا كوتا جارتو مركا وقدم كاس السعد وشيء أو سعد هو تلماميا إن رجي يدمر كلا ساري كرد هذه لا كلا سارة يعني عدة كلا ساري كرتا وشرعه كلية حر يوحلا من ما كلا ساري كرد شريعة كلية كلا ساري كرتا قدم السدحات بتشرا وفرتي آذو مهينا قدم كالسدحات وقدم كوبي اللي بعتنا دويان qodobkan waxa inta badan adeegsada dadka xuquuqda aadamaha u dooda waliba xuquuqda dumarka oo qodobkan wuxuu ka oranayaa marka la fasirayo xuquuqda aadamaha la fasirayo iyo wixii la xidhiidha waxa loo raacayaa fasirada waxa loo raacayaa sida ay dhigeen bayaanada caalamiga xuquuqul insaanka loo raacayaa marka qodobka anagu ka duulana hadaynu eegno bayaanada caalamiga xuquuqul insaanku waxa ay dhigayaan sida convention kale wuxuu dhigayaa in dumarka koota loo xidhi karo marka dadka qaar bay iyagu ka dilishanaya iyagoo leh dastuurka qodobka 12 baa wuxuu leeyahay fasiraada xuquuqda waxa loo raacayaa bayaanada caalamiga xuquuqul insaanka bayaanada caalamiga xuquuqul insaankuna waxa ay dhigayaan dumarka in koota la siin karo marka dastuurku waa ogol iyagoo ka raacaya ay yiraahdaan koota waa la siin karaa laakiin se taa shart baa ku xidhan goorta la qaadanayo tafsiirka bayaanada xuquuqul insaanka caalamiga waxay qoreen waa goorma waa marka bayaanadaasi aanay ka soo horjeedin shariicada islaamka laakiin se tafsiirkaasi iyo bayaanada la qaatay hadii ka soo horjeedaan shariicada islaamka waxay dhigaysay lama qaadanayo oo maxaa sheegaya qodobka 128 dastuurka Soomaaliland oo maxaa uu leeyahay waxa uu leeyahay dastuurka Soomaaliland waxa saldhig u ah شرعة الإسلام كدين الإسلام كشأ سلقوا مبادئ الإسلام كأيا سلقوا مركا مبادئ الإسلام كأيا سلق الدستور كأ دستور كل ما كلا فصيرة يو كو ماشي كي وكوادر اللي إيجيا ومصدر كيسي ماشي أصل كالكوا شرعة ذوا مركا مصدر كاس أيا الإيجيا مركا هذه الباقة عالمي قال لقاطع حقوق الإنسان كأما زيدو كونفنشن هذه لقاطع الدمر حقوقه كهذا ليس لكن أي كسر شيء دستور كينا مصدر كيسي أما أساس كيسي الشريعة لما قاضنا تفسير كاس تفسير كلام قاضنا سببته أصل كيب وكسر شيء دستور هو فرع يقود بدك وياله أصل كيس هو ما هو شريعة الإسلام أصل يفرعنا قاعدة واحد هاي اسمه خلاف كران أو فرع وما خلاف كره أصل كيس تسوى قضب كله وحويان
marka aad u tagto haddii la yiraahdo baaqyada ha loo raaco tafsiirka dastuurka baaqyada caalamiga ah ee xuquuqul insaanka oo mutlaq laga dhigo oo leeyahay wax kasta waa loo raacaya maxay manaya waxa jira qodobo ku qoran baaqyada caalamiga iyo Zido Convention ba oo tilmaamaya oo si toos ah sharciyada uga soo horjeeda salaana kale qodobka 16 ee Zido Convention hada akhrido da xuquuq badan oo dumarka sina sharciyada u khilaafsay wuxuu leeyahay gabadhu ilmaha waa iska soo ridi kartaa ilmaha hadii iyadu doorato iska soo ridi kartaa wuxuu diidayaa in allaabsa gabadhu ciidada inay tirsato uu diidaya waxa uu diidaya oo tilmaamaya waxa la yiraahdo qofku inuu ninka in afar guursan karo waa uu diidaya wuxuu leeyahay rag dumar u badiyay wuxuu diidaya wali in qofkii dumarka uu meheriyo oo wuxuu leeyahay qofkii dumarka cidda doontay guursan kartaa niyana cidda doontay guursan kartaa marka hadii la yiraahdo tafsiirka dastuurka Soomaaliland qodobka koobaad iyadoo la raacayo baaqyada caalamiga waa in lagu fasiraa sida ay leeyihiin waxay manaysaa wax badan oo khilaafsan sharciyada islaamka oo kuwaas ay dhigayaan in la yiraahdo la qaato سادرتي تاسنا maxay ka soo horjeeda qodobka shanaad dastuurka Soomaaliland oo muxuu oranayaa xeer kasta oo ka soo horjeeda shariicada islaamku oo xukm jira marka xeerka kootada la ansixinaya haduu ka soo horjeedo shariicada islaamka waxa ka jira ma noqonaya waxa sidoo kale arintan iyadana diidaya in la qaato tafsiir mudlaqa oo la yiraahdo bayanada caalamiga waxay qoreen iyo xuquuqul insaanka la qaadanay dastuurka lagu fasirayo waxa kale ka soo horjeeda qodobka 16 فقردي صلابات بكسور جدا أو محل هذا هي حكومة ويدي رجل نيسا واري صارسا حيرر بكسور صارسا حيرر كاس أو ممنوع عيان رقم هذا كسور جدا رقم هذا اللي دكوا هذا مركونا كوذا يجد إن محوهاي إن هرمور كوذي دمير كوذا لكن رقم هذا سوا كوي وقوة شرع الإسلام كسور جدا marka kaliya wax la ogol yahay dhaqamada shariicada ka soo islaamka ka soo horjeeda oo kaliya xeer loo sameyn kara dhaqamadaas hadii dumarka lid ku yihiin hawlahooda xeer waa loo sameyn kara lise waa goorma waa marka shariicada islaamka ka soo horjeeda marka qodobadaas oo dhan markaynu eegno waxay inoo tilmaamayaan dastuurka Soomaaliland si cad wuxuu u qeexayaa kootada waxa la yiraahdo dastuurka kuma qorna qodob koota in wax gaar ah dumarka loo sameeyo ma jiro taasi waa qodob kaliya goorta la ogol yahay in wax gaar ah dumarka la siiyana waa goorma waa sida uu sheegayo qodobka 16aad uu sheegayo in faqradiisa kooda sheegayso wax weeyaan waa markay shariicada islaamku mid gaar ah u astaysay oo si gaar ah u siisay laakiin wuxuu xeer si gaar ah u siin karaa iyadana ma jiro qodobka afraad raacay arinta waa maxay waxa weeyaan hadii la qaato koota systemka hadii la qaato macnaheedu waxa weyn xurriyadii aad ku dooran lahayd dadkii murashaxiinta ahaa waa laga qaadaya oo waxa lagu leeyahay waxa koota loogu xidhay dumarka intaas dumar kaliya ka dooranaysa rag ma dooran kartid marka xurriyadaadii inaad wax dooratay mudlaqa ah ee dimuqraadiyadda ay sheegi jirtay horta ma jirto waxa ka sii daran inaga maanta systemkeena ma kala eego gobolada qaar baa cabanaya gobolada qaar baa ay ku yirihiin dad kuraasta ay haystaan goboladii marka la yiraahdo kuraastii markii horeba idinku yareed imikana waxa idin raacaya kuraasta qayb kamida saddex kamida waa in dumar siisan marka la yiraahdo maxay manaya kuraastii in muran badan ka dhashay arintaasna oo markooda horeba iyagoo wax yar lahaa intiina marka la yiraahdo dumar baa hadana aad siisinaysan in kamida idina khilaaf kale abuuraysa qodobka kale arinta raacaya waxa weeyaan aadka muhiimka hadii la yiraahdo kootada dumarka kootaha loo xiro oo seats gaar ah la siiyo su'aashu waxa oo maxaa loo siinayaa marka dadka qaar waxay leeyihiin waxa loo siinayaa dumarkii ma soo bixi karaan hadii aan la siinin haddaba waxa jira intaas oo cid oo kale dad kale jira iyagoo aan soo bixi kareen iyagana koota loo xidhaya tusaale ahaan oo kale dadka naafada ah iyagana maxaa la sameeyaa bari haday radan kootahana la siiyo ma soo bixi karnaa maxaa la sameeyaa dhalinyarta maanta in badan oo kamid waxay leeyahay fuqaraan oo ma haysano dhaqaale ma haysano doorashada dhaqaale ku xiran tahay iyagana ma wax noqonaysa in leerado dhalinyartana kootaha loo xidho masaas noqonaysa ka waran dadka HIV AIDS ka qaba iyaguna kula discrimination baan lagu sameeyay waa in barlamaanka aan ogolaan kootahana la iyagana ma la siinaya waxa imanaysa intaas oo cid oo kale oo qola ka saalayna kootahana la siiyo maxaa lagu jawaab maxaa lagu kala saaraya marka qodobkaas oo qodob isna runtii meesha ku jira weeyaan marka run ahaantii doodan waxaan ku soo gabagabeynayaa wax weeyaan dumarka in kor loo soo qaado oo runtii la dhiso oo waxyaabo badan oo lagu dhisi karaa jira gabadhuna kartida iyo aqoonteeda way ku soo gaari kartaa meel kasta
laakiinse kootadan oo la siiyaa waxay tilmaamaysaa dacfi bay tilmaamaysaa qofkii dumarka inaanay iman karin meesha ay tilmaamaysaa iyagoo maanta dumarku ay badan yihiin